عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وناكسن داوديال مركلي برنامج كيني كرتيدا بالشدة هذا هنا كلات كداوتان تي في عالمي ساب تي في تطبات كانوا waxaan ku soo qaadan doonaa nin dhalinyara oo dalka ka taariibay oo dhowr iyo 10 dal sii maray kadib markii uu halkii uu doonayay uu tagayna dib loo soo celiyay oo iminka ku nool Somaliland waxaan la yeelanay waraysi aad u xiiso badan oo dhinacyo badan oo safarkiisii la halmaala waxa uu fadhiyaa dhinacayga midig Cabdiraxmaan Ciise Aadan ku soo dhaw Cabdiraxmaan oo taariikh nololeedkaaga bal si yaro kooban marka koobaad halkaad ku dhalatay iyo halkaad wax ku baratay iyo bal si yaro kooban iga nooga war mahadsantiin TV-ga Sab TV waa mahadsantiin waraysigiina aad baan ku mahadcelinayaa haddana soo noqdo su'aashaada Axmed waxaan ku dhashay koonfurta Soomaaliya لقي دولة الصومالية تستوي قصقال بغلي سقاشكي ماشي ورسد قصبكو ما سكرت كنت هاللي أي مرير يبان كل شيء كدي مركي دقال دي واحد سدعان وأنا خلني بدو واحد نقولنا كسون نقولنا وغوي جيني waxaan ku barbaaray burco waxbarashadii dugsiga hoose iyo kii saraba waxaan ku dhigtay burco Cabdiraxmaan gorma ayay ku dhalatay inaad taariibto horta qastigaygu markii aan waddanka ka baxay ma ahayn inaan taariibo waxaan qabtay inaan waxbarasho doonto jaamacad baan qabtay waxaan tegay dalka Masar tahriibteydana iyo inaan tahriibo iyo inaan meel kale tago weligii niyadeedii maan galin laakiin waxa igu sababay inaan tahriibo markii aan dalka Masar tegay waxa jirtay safaaradda Soomaalida oo laga qaadan jiray waraaqaha scholarship-ka jaamacadda lagu dhigto waayo jaamacad iskama bixin karno Qaahiro ku taalayna sanadkii waa $12,000 marka sida darteed jaamacadda Carabta ee dawladda Masaarida wax bixisaa 100 arday sanad kasta 100 arday waxa loo dhiibaa safaaradda Soomaalida loo dhiibaa oo qaybisa marka waxa iska jiray hawl yar oo maadaama aynu waqooyinahay ama reer Somaliland aynu nahay cidina inooma ogola oo si kuma heli kareynin waraaqahaas waayo safiirkan ogolayn qof reer waqooyi inuu fududeeyo oo siiyo marka qaarkood lacag baa lagu bixin jiray $2,000 kadibna waabay adkaatay inaan waraaqa ka helo inteedii waqooyiga ahayd waraaqii scholarship-ka ka helaan jaamacadda ku dhigan lahayd waabay adkaatay waxaan arki jirayba in waraaqihii iyo baasaboorradii dadka Soomaalida ah loogu talagalay aan anagu xaq u lahayn in Eritrean ay jaamacadda lagu dhigin jireen Eritrean baasaboor Soomaaliyan sita oo scholarship-kan anagu lahayn sita oo laga soo iibiyay ayaa jaamacadda la dhigay jiray markii aan jaamacaddii weynay family-giina biil ku soo diray waxa noqotay inaad dhinac kale uga gurto sida darteed ma jirin Masar in laga tahriibay bari marka waxaan ahaa anigu dadkii ugu horeeyay Masar ka tahriiba doonka raaca Talyaaniga ku taga ayaan ahaa marka taas ay ugu kaliftay inaan tahriibo wax weeye markii ay waxbarashadaada weyday noloshii ay isbedeshay aad u hadafkii aad u timi Masar isbedeshay ayaad socdaalkii samaysay way safarkaagii waxaad ka bilowday Masar ilaa meel fog bay kula gaadhay bal dalalkii aad sii martay iyo waxyaabihii aad kala kulantay bal dala wadaag markii aan horta Masar ka tagay waxa iska ahayd naftu inay iska biimo tahayo waxyaabihii xitaa doonta ku dheedeegala kulmay intii aan saaraa maalin iyadoo ay nimankii Carabta ahayd doonta nagu wada murmaya laba doomood ay meesha taagan yihiin inay doonayaan doonta jilicsan inay saaraan ayaan nin makaanig ah oo Carab ah oo nagu yir jiray jiirka wax yaroo aad u naqanaha ayaa diiday un marqura marka anagu deemaanan maqlayn waxay ku sheekaysanayeen nimankani laakiin qayladiisa iyo diinmadiisa baan ku war helay wuxuu marka ninkani diidanaa in la saaro doonta jilicsan wana makaanigii dhamaay bahash kala waday dabadeetana iyagoo buuqaya mar qura halkii makiinada vijiinku kaga jiray doontaba hal mar dab ka kaca dabkaas waxaan islahaa ma qiyaaskeena yani dab weyn buu ahaa waxaan islahaa waa maalintii adduunyadayda ku dambaysay marka dee ilaahay qadartiisa iyo marka lagu noolanayo weeyaane nin Siiriyaan ah oo gabadh iyo ilmo yar 3 bilood jira wata wadoontana la saaran ayaa koob yar oo biyaha koobka yar caaga ah wanta miiska oo biyo ku cabay sida ugu shubay meeshii hitiinka qolkii yar ay jiin ilaahay amarkii meeshii dab ka soo baxay baan sir buu ku beegmayo
intii yaradee biyo ahayd way damisay ilaahay baa horta markaa naga badbaadiyey markii aanu tagnay talyaaniga tegayna ta ilaahay waxa socodka leeyahay aniga wuu ii fududayn jiraybo meel laba layma jooji jirayba waxaan qaatay baasaboor aan iiba dhoweyn kadibna markaa aan baasaboorka qaadanaya xilligaa aan meesha ka dhoofayeyba dadka soomaalida ah waa la qabqabanaya amrilaahi cidina ima tusin anigee toos baan u socdayoo aan ku tegey diyaaraddii oon Roma kaga baxay saasaan Sweden ku tegey meel la yidhaahdo Gothenburg kadib bil iyo waxaasaan joogay kadibna Norway baan u dhaafay Norway markii aan u dhaafay Norwayna waxay geystay meesha adduunyada ugu dambaysa ee aan cidina xagga ka xiginba wax adduunyada ka dambeeya maysan jirin 6 biloodna waxaa iska ahayd cilcilow oo waxaa iska ahayd inaan habeen ku jiro sidii habeen oo kale 6 biloodna dee maalin bay ahayd taa rabadaanada waxaan la soo jirnay Soomaaliya oo 12 saacadood ee Soomaaliya lagu soomo ayaan soo jirnay meeshii igu nolosha adkeyd abid aan arko halkaas anigoon dhib qabin nool wax mushkilada aan haynin ayaa haddana nolosha ahayd yani wax adag waayo markii haddii aad leedahay rajo aad markuu rajo leedahay inaad wax waliba ku samaanayaan waxba ku noqon mayso xabsi bay ahayd aan xorriyad leeyahay oo meeshan doono mari karo meesha inay yar baan ahaa markaan tagay anigoo ciro laan ka imi baahay aan madaxayga ciro ku arkay bay ahayd alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay way iga saaray dhammaanteed Yurub ilaahay way iga saaray kadib waxaan ku soo noqday Sweden baan sanad meelaha joogay kadibna waxaan u baxay aan qorshaystay ilaa iyo North America inaan tago ilaa iyo Mareykan wala hadaatan aan nafta ku eego mar hadda Yurub waxba ka soo waayay waayo Yurub xitaa haddii aad wax ka hesho waxay qaadanaysaa sanado inaad wax ka qabsato ama hadafkaad lahayd aad ka gaadho iminkana meesha sidii hore maaha oo dadku sidaasay u taagtaagan yihiinoo xitaa waxaad arkaysaa tallaadhuudan iyo waxaan inaga halkeenna ku yaree dadka bila camalka aad ugu yaryiin in la ciyaaro oo aad sanadkii arkayso inay meel walba taallo Yurub ay taallo oon caasimadda oo isla ku arkay meelo waaweyn oo maqaaxiyaha furan oo koobka shaaha iyo la dhuuda ama dumnadu ay isla saaran yihiin bila camal awgeed iyo dadku sidoo fadhiyaan oo shaqo la'aanta yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin markaas darteed baan isla hadda North America ku eeg waayo waxaan nin dhalinyaro ah oo markaa cusub oo nolol cusub doonayo ayaan ahaa markaan Sweden ku noqday Denmark baan u dhaafay Denmark baan ka tegay waxaan tegay Spain Madrid baan tegay Madrid baan markaa ka dhaafay ilaa iyo Brazil safar aad iyo aad u dheer aad iyo aad u halis badan khatartiisu ay fara badan tahay meel biyo iyo dhirba leh oo haddana aad gaajoonayso oo dhibaatoonayso biyihii iyo dhirtii baadkiiba way yaallaan haddana waad ka gaajoonaysaayoo dee waxba ka garan maysa dhirtan bilaad sun cuntaa aad iska eegayso wax dhulka hoostiisa kaaga soo baxay iyo jibiso habeenkiina intaad isweegaartaan aad ka baqaysaan bahal shabeel inuu kula boodo aad ka baqayso oo la lugaynayo oo dadka aad israacaysaan qaarkood jilicsan yihiin adigoo naftaada la tabcaansana qof walaalkaayahoo tamcaana dumarka ugu badnaadeen dumarku qaarkood la qaadayeyba inta loo samaysto marba laba iska nisnaysay oo la qaadayay marka meel aad u dhib badan ayay ahayd aanan dhibtii Mediterranean-kaba aanan ku soo arag ayaan halkaa ku arkay iyadana kadib socodkii dheeraa aan sii marnay Colombia Panama Costa Rica Nicaragua Honduras Guatemala Mexican bil markaa joognay waxaan ku xidhnaa adigu ilaa 10 casho ayaan xabsiga detention ku xidhnaa tee qof aanad afgaranayn Isbaanishna way ku hadlaan oo Isbaanishna
waxba kamaan garanay markaas saa u badanba ereye yareer mooyaane haddaad wax u baahato aad askariga u tagtaa tiraad wax u baahato ma afgaranay sidee ogsooriyaaba hasan dadka cunsuraysanina ma jiraan dadka ayarada Isbaanishka ah in lagu garaacaba halista aad ugu jirtaan lagu jirdilo sheekad runtii aad u xiiso badan weeye marka waan iska yargogoosan aan ku yar noqdo markii aad Spain ka soo gudushay ee aad Brazil timi keligaa baad ahayd mise bulsho kale kula socotay haddii aad keligaa ahayd yaa groupkan isku kan xidhay dadkaad wada taariibisaan keligay baan ahaa markii aan ka soo baxay Spain hal nin baan maalinimadii isku aragnay Madrid oo Soomaaliya isaguna waan dareemay inuu nin soconayo wadadan aan ku marayo isna uu iga shakiyay markaasina uu iga cararo hodheel ma markaa keligay deganaa magaalada bartamaheeda ku yaal aan isla hadda halkii madaarka kuugu dhoweyd markii aan keligay meesha ka baxay aan Brazil tagay mukhallasiinta ayaa dadkan suuqiin keenay soo idinkaan isba garanay haddana dad Soomaaliya afka laga soo gelinaya adiga soo soconayso mukhallas ku wado dad Soomaaliya afka lagu gelinaya mukhallaskan Brazil si jooga yaa isku kan xidhay sidee baad isku hesheen Brazil weyn ognay waa dal weyn yaa isku kan xidhay markaa waxaad ku helaysaa meesha waxa jira day kulli asxaab ama saaxiibka nin uu yaqaano saaxiibkii ahaan jiray oo meeshan horu maray ayaa la helaya contactigiisa oo la xiriiraya marka ninkaas ku siinaya nambaradiisa ama qof nambarkiisa haya ku siinaya goortaad soo garaacdo wuu iska garanaya inaad waxa doonayso ninka mukhallaska English yaro jabo buu yaqaanay marka taasaad isku fahmaysaa nambarkiisana waxaad ka soo helaysaa ama sida loo la xiriiri lahaa qofka saaxiibka ayuun baa saaxiibkiisa kale ama qof kale oo bulshadu way isku wada xirantahay ku soo helayo marka saasad xiriirkiisa ku helaysaa waa tahay Brazil dalal badan baa ka dambeeyay ilaa Mexico oo marka hadafkaagu uu ku soo muuqday inaad gaarayso dalalka faraha badan iyo Brazil marka laga bilaabo maxaa caqabado culus oo imka maankaaga aan ka bixin oo aad xasuustaa kala timi adiga iyo amba bulshadii kale kula socoteen marka safarka idinku wehelin wallahi gaajay haraad iyo daal iyo lug mooyaane dib weynaan islaahday imka dib baa ka soo gaadhay halka ma jirin weligeey Ilaahay socodka uu fududeyn jiray waxa dhibaba maana ka jirin taan soconayo ama waxa joojiyaba dadkii la socday qof wax buu kaaga sheekeynayo tahriibtii ninba dhifta ka soo marto kaaga sheekeynaya marka tamo badkii la wasaaba dhibta waayo wad garan karaysaa wad qiimeyn karaysaa dhibtan baxashu leedahay intay adag tahay wad garanaysaa socdaalka marka dalalkaas oo dhan waxaad lugeynaysaan oo mar gawaadhi baad fuulaysaan markanaad lugeynaysaan wax buura webiyo mayd ka hor imanayeen ها مش بوري وبي يدرون به هذا ده وكينت الدنيا ده يقولون أمازون أياك تلانو ملاينا إلا يبنا من لقى قاري يلوك تحصل وضعي قاربا ده سادو صعدان تشاكوين كوهي أنا قمان ده نقوم يدعن سادو لا يقوم مرسان أن ملال قرار عادو مرسان أيا قاركود لبس يبني سامش الساكو تجيه oo aan laba cali bes weydiinan oo aad ku dhaafaysaa halka qofkii kula socday hebelaad garanaysay inta soo wada socoteen ayuun baad soo saarkaysa gowga iska shubay oo isagoo halkaasi qaylinaya tabti aflaanta filmada aan ku daawan jirno kale ayaad arkaysaa dabeetana iska socday halka ku tagay ilaahay oo naxariisto maadan soo dhaafis laakiin aniga guma dhicin rag badan oo ka sheekeynay ayaan isku aragnay Mareykanka oo aan meel ku wada xidhneen markii dambana waa tahay dalalka faraha badan ma wada mukhalisiin baa joogay mise kuwii Mexico Brazil ka soo kaxeeyay ayuun baa intaas oo dhan mariyay mise mar walba mukhalisiin baa lagu sii xidhay horta marka hore aad baqayso aad mukhallaska u baahan tahay oo markaad wadan imika soo gasho
afkiisana aanad garanayn dadka joogana aanad garanayn cidina kaaga horreyn mukhalas baad u baahan tahay khasab qofka kaxeeya ayaad u baahan tahay laakiin anigu markii aan Nicaragua tegay baa mukhalas igu dambeysay keligii baan intaas oo dhan soconayay askarta markay baska igu timaadey igala soo degto qaarkoodna way iska kaydhaafayeenoo markaan ku idhaahdo bilaa ID baan ahay way iska soconayeenoo dadka kale ay dhiga weydiinayaan qaarna oo kula soo degayaan waxay ku odhanayaan waxaan ku kaxaynaynaa waxaan ku geynaynaa saldhigga immigration ku geynaynaa marka kaaya waxbaad isaga dhiibaysaa unoo $10 siisaya $5 dhiibtaya $20 dhiibtaya dadka aad u moogtay aan dalaan horumarsanaynaho innagoo kala aho qaar baa burco u eega magaalooyinkii caasimadahooda burco ahaayeen oo kale $20 haddii dhiibto ama $10 dhiibto waxa waanu kala garanaynaa oo ka dhaqaaqaya habeen anigoo bas saaran waan anigii nin Afrikaan nahay baska waxa jaaniba ku saaranahay ninka wuxuu ka yimi Ghana ayaa wuxuu siday isagoo waraaq immigration ka soo qaatay oo 2 casho sugay markaa uu igula taliyay markii inaan sugo 2 casho aan waraaqda soo qaato dadna waxaan ku dhormaya waan iska tagaynaa waan iska tawakalaynaa khalaas dabadeetana niman meel checkpoint taagan oo askara ayaa baskii joojiyay baskii la soo galay waa la baaray isagoo waraaqdii buu dhiibay ilaa nin waraaqsitu haayo iska dhig waraaqdiisi baa loo dhiibay iska fadhiistay anigana waa la igala soo degay waxa la igu yeedhay markaa nin gaashaan la dhaxo oo kala aad go'a ayaa la igu yeedhay kadib lacag waxaan sitay lacag ardul 20 iyo 10 aan ka soo dhigtaa markii horeba ugu tala galay inaan wadada ku muran isku nimankan isaga dhiibo ayaan baan ku salaamay waxba way mu wadin dib u koran buu yiri baskaaga ta markaa laaluuskaasum ayaad meesha ku dhaafaysaa haddii aad taxniyeena kugu jiraan oo aad nas leedahay de kaliya marwad mari kartaa laakiin meel aad u halis badan waxa jira qolooyinkan ugu caansan cocktailska la yiraahdo baalkii M13 oo kale Salvador ka dhisan ta human arbitrationka in xitaa dadka la googooyo oo kaliyaha iyo beerka iyo meelaha lagala baxo halis baad ugu jirtaa qofka yare meesha ka maraya tahay de gurigiisa ka yimid miles away uu jiray Soomaaliya inta ku jirta wad garanaysa cidi ciristoona ma haysto marka haddii qoladaas ku hesho markii ugu fududeeyay markay ku dhacaan waxaad si ta ka qaadan haddii aanay deeq qaadano dabeetana aan lugu albayno dabeetana aanu beerkii wadnaha iyo kaliyaha iyo aan laga baayac mushtareen marka takhalis baad ugu jirtaa oo meel aad u dhib badan Cabdiraxmaan Owen safarkeena halkii aynu markii ka soo noqonay aynu tagnay aynu Mexico marka oo bil ugu xidhay ayaa sheekadu inoo mareysay bilaad ku xidhnayd xagad uga sii kacday Mexico markaan xadka ka soo galay waan soo dhaafay askarta xadka joogtayo meel immigration oo magaalo weyn ku taalay kastaan magaalada imika magaceedii aanan siiba garanaynin waan ilaaway xabsiga markii aan tagay aan inta ku jiray waraaq bil gudaheed wadanka kaga baxa ayay siiyeen kadibna hudheel baan degay magaalada kamid ah niman kale Soomaaliya aanu tagay oo qaarkood ilaa Socdeen ilaa safarkii dambe aan Soomaaliya ku nimid kadibna hudheel baan degnay markaan meesha ka baxnay waxaan waa routes ka taxano dadka ugu horeeya marayo Allah markaa timaada lagu sii sheegaya waxyaabaha aad sii mari doonto iyo waxaad la kulmi doonto meesha waxaad raaci doonto meesha diyaarad baa laga raacaa diyaaradaas xadadka Mareykanka ku yaalo magaalada ku dhow ay ku geynayaan waaweyn garoomada airstrip kale waxay geysay diyaaradii markii aan raacay meel Matamoros leeyahay waa meesha ugu khatarta badan adduunyada xabsiga xuduudka u dhaxeeya Mareykanka iyo Mexico marka ajaanibka loo eego waa meesha ugu khatarta badan even xitaa Liibiya ka khatar badan maalmihii aan maraynay 36 Braziliana ayaa meesha lagu dilay oo ay ku dileen nimanka Mexicaanka ah ee drugs ka shaqeeya dadka tahriibiya
marka intaad madaarka ka soo baxayso madaarka iyo waxay isu jiraan xadkuna waxay isu jiraan adigu ilaa iyo 10 kilomitir meelaha 10 kilomitir dadku way hubaysan yihiin shacabka caadiga marka askarta madaarka joogeed mid wax siinaysa leedahay ilaa iyo xadkii gaarsiin waa bridge labada dhinac ay ka taagan yihiin labada dawladood intaad bridge ka gaarayso ayaa aad u halis badan marka halka haddii lagaa helo oo aan cid ku wadin tay khalaas saasad ku tagtay ama madax furashadii aynaan inagu haysanin $100,000 la weydiinaya qof marka la waayana waa la dilayaa waa sidaa Mexicana dadku baad iska eegaysaa wixii hareeraha maraya baad iska eegaysaa meeshu waa meel aad iyo aad u xun oo dadka joogaan dee waad ka midab duwan tahay oo ma midab weegido ilaa dad dhowda hadu midabeegta waad kaga dhex dhuman lahayd meel shisha laga arkaya markii beenaad ahayn wada jaanibta intaasoo kunoo dalxiisayaal baa sanad kasta lagu waayaa oo dib loo arag oo Mexico dalxiistaga marka hawsha meesha waa iyaduna waa nooca marka saas baad ku gasho asma askari baad ka haysatay oo ku kaxeeyay saad ku gasho marka British-kiga ku dhaaftay Mareykanka ku gasho askarigii madaarka taagnaa wuxuuna saaray nin taxi ilaahu isagoo u garanayo taxi wata waan ka soo istaagnay markiiba laba nin baan hayno waan ka soo istaagnay anku ninkan taxiga anagu raaci meynay haddaan adugna kaxaynayn lacagteedana siinaa waan iska mid kalena eeganaynaa kadibna wuxuu yidhi aniga ka mas-uula aniga yacni dawun waan rumaysanay inuu run sheegiyo aamin tahay kadibna taxigii baan ku raacnay taxigii markuu bridge-ka agtiisa marayay buu nagu yidhi waa kaa bridge-kii dhinacaasina Mareykanka ka taagan dhinacaasuna waa Mexico marka bridge-kaas uma maraysan dadku marayaan ay ka gudbayaan khalaas saasaa Mareykanka ku joogtaan dabtii baan bridge-kii baan ka tallawnay oo bridge-kana magaalada oo dee aad dhinacaasha aad uga tallaabayso inta ka sokaysaa haadaa ma tahay hareerahan iska eeganay oo waan markiiba cadabe iyadana inaan la hadal ayay ilaahayna dhaafiyey kadibna markii aanu galnay Mareykanka galnay ayaan soo taagnay meeshii dee baasaboorkii laga dhiibinayay dhiigo dabadeetana maxaa ahaydee ma lagu dhiibay miseetaano markiiba wayna fahmeen inaan dad tahriiban nahay kadibna xafiiska galay nagu yiraahdeen Mareykankuna oo Mareykanku waa dad adduunyada oo dhan dee la colaho ka wada baqaya ma ogtahayo ta markiiba jeebaana lagu boobsiyay waana la jeebayo intaan la baaray dabeetana waan la xirxiray qol nin iyo qol baan lagu xiray ninkii aan wada soconay aan la iyo Mexico soo wada galay inta badan wada soconay markii bay soo kay dambeysay dib maan arag adduunyada imika meel ku sugay garan maayo qolkii markii lagu xiray waxaan ku jiraa 24 saacadood meesha ayaa ku jira qolka caloosha warar badan marba waxba iska kaawadanaysaayo waan arkaa in meel laga soo taawanayo ay la soconaya ficilladayda waan dareemayaa waan arkay in dee meesha kamaradana ku xiran yihiin markii aan 24 saacadood meelaha ku jiray bay soo saareen kadibna qalbay la tagana way walaystaan maxaa waddankaaga kaa keenay maxaad rabtay waxyaabihii immigration la weydiin jireen ayay bay weydiin kadibna way transfer gareeyaan meel Texas ka mid ah ayay bedelaan marka halkaasan in badan xabsi ah ku jiray aan islahayn damaron baa ka baxaysan horta meesha Soomaalidu iyada soo lacawda waho ta markiiba nisafiiraho awal bada Soomaalida cidma celin jirnay nin baa la keenay meesha baniga waxa haystay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda Soomaaliya haystayo
nin adigu si qaraab ahaan wax isugu yihiin oo taabid la odhan jiray marna maayirka ahaan jiray banaadir beri dhaweyto markaa aduu ninkaasay contact la sameeyeen sidaan warka ku hayo xabsiyada qaarkood buu tegey oo Soomaaliya ku xirxirnaayeen qaar baa jiray xabsiyadaas maxaabiista ay gacan ku saareen oo ay ku dhageen niman maxaabiis intuu tago ku yidhi waddankeena ayaa ku noqonaysa qof naftiisii soo biimiyey oo $10,000 ay ka soo baxday haddana just like that aad tiraahdo waddankeena waad ku noqonaysa easy maaha wax fududna maaha waxaan u malaynayaa ninkaasaa fududeeyey in adigu Soomaali badan marka laakiin ay dariiqii soo wada raacdo aan anagu soo maray 9 baanu ahayn 29 ma diyaaradda ku saareen 2 Kenyaana oo iyagu Nairobi naga haray iyo inta kale Soomaaliyan 9 ahayn ilaa 1,200 wala sheegay dambe oo marba in la keenay bal sheegay tanolaha diiday imkan kan niyad samahay maalintii aan halka joogay aan intaasoo dan maray maanta kan niyad samahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin cabdiraxmaan ween waxaad ii sheegtay in taabit oo ah duqi banaadir in safir markaa uu ahaa Mareykanka ka ahaa kadibna amarkan uu bixiyey cidaan aad leedahay waxbay qacan saaray ama jeelku ku dhex qabsaday ma isaga taabit marka taytalkiisu si fiican horta uma garanayo laakiin safaaradda Soomaalida inuu safiir ku xigeen ahaa muqansul buu ahaa shaqadiisa ma garanayo markii ninkaasi meesha ku soo biray safaaradda Soomaalida ku soo biray ayay Mareykanka ilo furantayoo ay arkeen in dadka celin karayaan kadibna isaga xiriir la sameeyeen Homeland Security ku xiriir la sameeyay sidaan xanta iyo wararka ku hayo wararka ugu badan Minnesota inooga iman jireen dadka Soomaalida ee helada dadka meeshan aan kula xidhanna joogay ay noo soo sheegi jireen in ninkaasi ka mas'uul yahay oo safiirku aan wax saliiraatoona kula hayn ama aanu amarkiisu shaqaynaynin waayo madaxweynaha ayuu garab ka haystay ninkan iyo dhinaca meel bay qaraabo ka ahaayeen ama xidid ahaadaan ama qaraabo kala ahaadaan ay ka ahaayeen marka halka gacan saaristu taabit taxabsiile buu imanaya inagoo kala xabsi ku xiran ayuu imanaya oranaya waxaan safiirkoodii ama iyagu ha u yeedhaan dowladda Mareykanka ha u yeedho tiraahdo u sheeg dadka ka dhaadhicay voluntary inuu noqdaan ay ogolaadaan in waddankooda ku noqdaan markuu yimaado qol loogu soo xareeyo hole ummadii xabsiilayda haad ku tiraahdo waxaad noqonaysaan waddankiina waad ku noqonaysaan waddankiina ma idin baahan Soomaaliya meel idin haysa aad ku tiraahdo nin intaasoo dhan soo maray miles of thousands of miles away oo ka yimi oo halkan maanta jooga oo isla nolol cusub samayso oo intaasoo lacagii ka soo baxday oo ka soo khasaartay oo haddii doonto qaarkood aan ehelkiisu waxba haynin oo dirqi ku soo maray meesha aad ku tiraahdo maanta waddankii waad ku noqonaysaa markii intaas afkiisa ka soo baxday baa xalay waxa ku degay mala 30 nin oo maxbuus baa ku degay taaskartii baa ka qabato dirqi baa meesha laga saaray taabit sidaan wararka ku hayo inta ku maqlay mar dambe aan daawadeen halkan imi Ibrahim iyo aan daawadeen isagoo ka sheekeynayna u dafiray oo diiday wuxuu lahaa maan anigu geysanay waxa marka sidaas isaguna ninka odaga ahay ku galaaftay dariyooyinkii himilooyinkii aanu lahayn intaasoo waddanaan u mareen nafahayaga aan u biimaynay marka idinkeedii kuma dhicin amarkii Donald Trump madaxweynaha Mareykanka ee ahayn dadka aan Soomaalida ay ka mid yihiin aanay dalka Mareykanka soo geli karin inuu ka xanibay idinka amarkaasi kuma dhicin waxa idinku dhacay soo jeedintan taabit se amarka madaxweynaha ku dhacay Trump markii uu todobada waddan ee muslimka ahaa oo xidhay oo laha soo gali karaan dowladda Mareykanka waxaan joogaa anigu xamar markaas 3 meelahaasaan joogay Trump inaugurationkiisa waxay ahayd maalintii aan flight soo fuulinay maalintii Trump la dhaarinayay waxay ahayd maalintii flight soo fuulinay
celinteeda iyo processkana de waxay qaadatay kolle waqti badan bay dee qaadataayo aadna umay fududayn dee soomaalidii ugu horreysay xamar laga soo dejiyaa waqti badan bay qaadanaysaa Trumpna isagu markaa uu ololaha ku jiray ba hawsheedii way socotay aan madaxweynaha noqonba markii uu madaxweynaha noqday madaxweynaha la doortay aan wali kursigii fadhiisanin ayaan anagu Mareykanka soo baxnay maalintii la dhaarinayna waxaan joognay hawadan ku soo jirayo kadibna wax Trump saameyn Trump nagu lahaa ama xidhitaankii dadka muslimiinta ka xidhay inay Mareykanka galaan ma jirto muddo intee leeg markaad ka bilowday Masar socdaalkaaga ilaa aad ku gaadhisay Mareykan waxa way waa qaarada fara badan imsa sanay ku qaadatan filaysa ama muddo intee leeg bay ku waxay ku qaadatay 4 sanadood wada cimrigayga badan baan u malanay 4 sanadood waxay la mugahay intaan jirayo marxaladahan marayay nolosha hadba halkan ka taagnaa iyo niyadeedu sida ay ahayd iyo ayaa dee sanado badan ka dhigaysay laakiin 4 sanadood bay ahayd inaan intaan Masar ka tago aan dabeetana Mareykan ku tago 4 sanadood bay u qaadatay maxaa fariin waa dhalinyarta reer Soomaaliland ama Soomaaliyeed ba dhalinyarteeda maxaad oran lahayd weeraha dareenka la aad la wadaagi lahayd maxay noqon kar lahaayeen waxaan oran lahaa wixii iminka niyada ku hayay inay tagaan ay wadanka ka baxaan walba kala lahaatay oo ahayd inaad wax soo baranayso aad soo xajtay caafimaad qabanaysay iska tago saad rabto socon laakiin waxaan u maleynayaa iminka inay tahriibtiiba ay soo gabagaboodo cid waliba ay og tahay qofka miyiga iyo toolooyinka jooga og yahay xitaa maanta inaanay wax tahriib la yahaaba aanay hadhin oo filinkaas uu soo gabagaboobiba wixii ku tagay hore Ilaahay calafkoodii wixii ku dhintay Allah u naxariisto laakiin aan iminka qofna soconayn baan anigu filayaa bas niyadeeda ku jirto dhalinyarada waxaan leeyahay maalin baynu xili doonaa hadii Ilaahay ka dhigo marba wadanku inoo Soomaan doona oo siyaasiyiinta Ilaahay inoo barakeyn doona ha tagina iska jooga sadkeeya sitay waa tahay waraysigaas aad ku xiisaha badan waxaanu la yeelanay Cabdiraxmaan Ciise Aadan oo muddo sad maqlayseen 4 sano iyo dheeraada ku qaatay inuu socdaal Masar ilaa Mareykanka uu ku tago kadibna nasiibku oo golaan waa inuu Mareykan ku noolaaday laakiin dalkiisii hooyo lagu soo celiyay maantana garabkayga bidig fadhiyo waxa uu tusaale u yahay dhalinyar badan oo yaacaysa oo doonaysa inay dalal kale ka raadiyaan noloshoodii wacnayna ay ka tagaan qaar ka midna ay tageen dalal ajnabiya hase yeeshee hadafkoodii markay waayeen halka dhibaato badan kala kulmeen barnaamijkan kartida bulshada wuxuu soo bandhigaa dadka halhayska leh waxtar kale tamarta badan bixiyay ee wax weey bulshadeena wax badan ka bedelaya barnaamij la mid ah intaynu ku kulmayno waa aniga Axmed Xiis Cabdi Ducaysana iyo Suldaan Xiiri oo farsamada doobida iyo isku dubaridkaba inoo qaabilsan iyo walaalkan Cabdiraxmaan Ciise Aadan oo marti aynu sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.